kaltuumba anday waa muwaadinad reer Soomaaliland ah oo deganeed dhowr iyo 19 sanadood ee u dambeeyay magaalada Tanshafield. Kaltuum waxa 3 bishan loo doortay in ay ka mid noqoto xildhibaanka golaha deegaanka ee magaalada Tanshafield. 2014 ayay ahayd markii golaha deegaanku ay ictiraafeen qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sanad kadib, Majid oo isna ah muwaadin u dhashay Soomaaliland ayaa loo doortay inuu ka mid noqdo golaha deegaanka magaalada Shafiil. Majid iminka waa meyar ku xigeenka magaaladaasi, waxaana lagu wadaa wiiga dambe haddii Ilaah uu dari qadaro inuu noqdo Lord Mayorka magaalada tan. Haddaba 2 xildhibaan oo laga soo doorto xisbiga loo yaqaano Green Party ayaa waxaan kula kulmay Town Hall-ka ama aqalka looga taliyo magaalada Shafiil. Wareysigiina dhexmarayna waxa u dhacay sida tan. Aniga ah magacayga la yiraahdo Kaltuum Banday, waxa aan ku faraxsanahay in aan ka mid noqdo xildhibaanada magaalada Shafiil oo runtii marka la sheego taariikhda kaga jirta dad badan oo Soomaali ku hadlay degan yihiin, ayaan horta aad ugu faraxsanahay. Agteedana waxa taagan in Majid oo ah kansalariga soo horreeyay, labadeeduba waxaanu nahay baartiga la yiraahdo Green Party-ga. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Majid, waxaana ininka councilorka xaafadda niraahda Broomhill in Sharvale, waarya ku taala magaalada Sheffield. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay deputy lord mayor baan ahay magaalada Sheffield, laakiin insha allah wiika dambe waxaan noqon doonaa lord mayor Sheffield. Waxaan doonaa inaan mahadnaqo dadka Sheffield i caawiyay, si fiican i support gareeyay, waa mahadsan tihiin, jazakallah khair. Horta marka hore aan doonayaa inaan idhaahdo waxa wanaagsan in dadkii magaalooyinkeedni deganaa ama xildhibaanada magaalooyinkii deganaa in iyo magaaladan xiriir weyn ka dhexeeyo, maadaama oo ay maanta jirto Shafiil 2 qof oo xildhibaan ah oo dee ah Soomaali. Waxa kale oo jirta in 2 qof ay markii u horreysay ay tahay ee ay Shafiil yeelato kansalaro ka yimid, isku meel ka yimid, iyadoo waliba ay sii jirto inay Majid noqonayo meyarkii u horreeyay ee Afrika ka yimaada, isagoo waliba Soomaali u dhashay. Marka xidhiirkaas in la xoojiyo ayaan anagu aad uga shaqeyn doonaa, aanu ku soo dhaweynaynaa xildhibaanada iyo magaalooyinkii wadamadeeni. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, si weyn ugu mahadnaqo Ilaahay baa mahadlehe. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhammaanba soo baxay inay ii foodaan, inay kampaynka nala sameeyeen, ololaha nala galay, seexan waayey, habeen iyo maalinba nala shaqeynayay, nala ordayay, kuwaas oo qaar badanina ay Soomaali ahaayeen, foodeen oo ay codkoodii dhiibeen. Waxaan ahay goor wanaagsan inaad codkaaga dhiibto, wadankan baad ka mid tahay, siyaasadda inaad ka dhex gasho, in siyaasadda haddaan aad uga soo baxaynin inaad qofka ku soo baxaya eegto oo aad codkaaga siiso. Yaasiin Faarax Jees, Televishinka Aerial, magaalada Sheffield.